السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتوا ناقصين دعوة يا الكسر ده وهذا برنامج كين حقي حق SSTV تشيكتشيكا كيبل برنامج كسيدي عادي جاهد وحنا كقاعد دونا ورر كي ودم بيجي دلك الصومالية طبعا انت وصعدنا وحنا فوكس كقصار دونا قضوا بكل الدول وآد مهم وغار قدنا حساسين سوده والكعسو آد ما شاء الله روان لوح وياي أنكور رين مجال الموضوع عسى ما تدلك الصومالية الله وما المذكور وح اللي ودي لي كبر صومالية الله هون حريستو oo lagu magacaabo Elmaas Elman Ali Ahmed oo u dhalay nin runtii aad aan uga ahaa Soomaaliya aadna looga jeclaa oo haliyay ahaa Elman Martay Ali Ahmed oo ahaa ninkii lahaa halku dhiga caan baxay qoriga dhig oo qalinka qaado Elmaas dilkeedu wuxuu ku jiray mugdi aad u fara badan dawladda dalcan Baaritaan bay sameeyneysay markii arrimahaas oo dhan aad feerisay maxaa ka soo kordhay oo ugu waaweynaa xaaladda dilkii walaashan Elman admaashanta Noor dabadeeyashan aan salaameynaa ku xiran SSTV iyo Jigjiga cable barnaamij kuna barnaamij ka xogga xaqiiqo qodobka ugu horeeya barnaamijka ee dilkii Elmaas Elman Ali Ahmed aan ku horeyno dabcan waa 20kii bisha November xarunta xalle oo aad u adkay amnigeeda in xabad ay ku dhacday gabadhaas oo saaran gaari dabcan ay shirka damba saarayd iyadoo markaas ku socotay garoonka aadan cadde magaalada Muqdisho oo markaas sida la sheegay ay safar u soo hayd magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya oo Nairobi xitaa markii hore ay ka baxday Elmaas dabcan waxa dhalay in caan aha oo aad uga yaqaan Soomaaliya oo isagana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya lagu dilay 1996 aad wuxuu caan u habaalay in dhalinyarada darbijiifka intuu ururiyo inuu goobaha waxbarashada geeyo nabadana uu oleyn jiray gabadha lafteeda iyadana nabad ay u oleyn jirtay dilkeedii waxaa soo baxay warar kala duwan oo ku aadan cidda dishay xabadaasi cidda iska ku dhacday gabadhaasi meesha laga soo riday qoriga ama xabada qoriga ay ka soo dhacday cidda isticmaasha dad badan marka baraha bulshada uga hadlay isla markiiba waxaa ka hadlay xildhibaano iyo mas'uuliyiin iyo dad Soomaaliyeed qofkii ugu horeeyay dabcan waxaan u maleynaya soo geliyay wuxuu ahaa wiil gaariga la saaray oo sheegay in dhabteeda ay ku nafbaxday kadib markii xabada ay ku dhacday gaariga shirkadan ba ku jirta markii dad badan ay ka hadleen kadib dawladda federaalka ayaa war soo saartay ku aadan in Baaritaan xeel dheer lagu sameyn doono cidii dilka Elmaas ka dambeysana maxkamadda la horkeeri doono xildhibaanada dhanka mucaaradka iyagana ayaa ka dalbaday dawladda in si xeel dheer ay u baadha arintaasi shacabka Soomaaliyeedna loo soo bandhigo cidii ka dambeysay marka dadba ma isweydiinayay xabada gabadha ku dhacday cidda iskale xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gaar ahaan kamid aha xisaabta mucaaradka gaar ahaan ah xogayaha guud ee madaxa xisbiyada qaran ayaa waxa uu sheegay in qoriga xabadaasi uu yahay qoriga loo yaqaan dhishiike ee qorigaasina ay haystaan laba koox oo kaliya sidoo markaa hadalku u dhigay oo kala ah ciidanka Amisom iyo ciidanka dawladda Soomaaliya wuxuu markaasii ka codsaday dawladda iyo madaxda ugu sareysa ee qaranka in ay Baaritaan ku sameeyaan shacabka Soomaaliyeedna la wadaago xogta rasmiga iyo cidda iskare qoriga lagu dilay iyo mas'uuliyadda dilka ee Elmaas Elman marka waxay ahayd gabadh u dhaqraaqda ee maarta dhanka nabada oo maartay u shaqeysa hay'ada caalamiga xarunta xalana oo dabcan xabada gabadha dishay ama xarunta xabada maartay ay kula dhacday ay ku dhex gariyootay waa xarun aad loo adkayo waxaana degan hay'ado fara badan waa xarun ay joogan dad fara badan oo ajaanibaha dadka Soomaalida ee ka shaqeeya aad bay u koobayeen xitaa waxa la dhahaa waxa aad u adag baa leeyahay in madaxda qaranka ay galaan xaruntaasi maadaama amaankeeda aad loo adkayo dad fara badan oo ajnabi ah iyo maarta hay'ado ay ku sugan yihiin maanta waxa lagu wadaa magaalada in lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya salaada janaasadana waxa lagu tukanaya salaadii jimcaha kadib marka Baaritaan baa la wadaa dawladdu waxay sheegtay in Baaritaan xeel dheer ay ku sameyn doonto cid alaala cidii ka dambeysay dilkaasina ay maaratay maxkamadda organi doonto sidoo kale howlgalka midowga Afrika Amisom ayaa ka hadlay warsaxaafeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in dawladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan maaratay si xeel dheer Baaritaan loogu sameeyo dilkii Elmaas macluumaadkaasina shacabka Soomaaliyeed la wadaagi doona marka arrimahaasi ugu dambeeyay welina ma kala caddo cidda iskale xabadaas iyo halka ay ka timaaday isla maalinta la deeday waxaan xasuusnaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay qaar ka mid ahaa ama maartay laba ciidanka federaalka Soomaaliya ay maartay meel ka mid ah magaalada Muqdisho oo dagaal ku dhaxmaray gaar ahaan isgoyska afgooye marka ilaa hadda waxa maartay
lawad wadaa oo maartay dad badan ay isweydiinayaan sababta loo dilay iyo cid ka dambeysay xabadaas cid iskale waxaan ka dhursugeynaa dawladda iyo maartay howlgalka midowga Afrika Amazon Baaritaanada ay wadaan xogtaas dabcan marka ugu horeeyse ay soo baxdo yaan daawadaash la wadaagi doona waxaa ragad boo maasanta ilka soo ilaahay haa un xaristo Elmaas Elman oo runtii ahayd gabadh Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan guud ahaan qoyska ree Elman iyo maartay guud ahaan dadka Soomaaliyeed bana waan uga tacsiyeynaynaa geeridaasi runtii xanuunka badan weliba aysan caddayn ilaa iyo hadda cidda maaragtay ka dambeysay inkasta oo baaritaan lagu wado waxaad sheegtay ilka casow in qoriga dhashiika lagu dilay dhashiikana san ognahay waa qori weyn oo maaragtay inta badan baabuurta xambaarto oo maaragtay codkiisana maaragtay aad u macnaha mitirro badan laga maqlayo dadka qaar waxay leeyihiin xabada gabadha dishay waa xabad maaragtay qofka marka ay ku dhacayso uusan dareemaynin laakiin marka ay gashay gudihiisa gasho ku dhax qarxaysa dabcan Mareykankan isticmaali jiray xilliga howlgalkii maaragtay Iraq uu ku jiray iyo isticmaali jiray maaragtay rasaasta noocaasa say soo qaadan karaan labadaasi sideesan dhashiika u noqon karaa waxa gabadha lagu dilay xilliban fiqi oo kale markaan fiirino qoraalka uu barta oo kula yahay baraha bulshada soo dhigay wuxuu sheegay xabadu in aan la maqleyn markii gabadha ku dhacaysay oo maartay wax maartay dhawaqa aysan lahayn ilaa ay haddana meesha laga soo riday iyo halka ay ka timid aan la kala garanayn marka kulli dabcan faafahinta iyo baaritaanadaasi ku soo bixdo waxa ay tahay ya hadda wada baaritaan rasmi ah dawladdi dabcan saan ognahay waxaan leeyahay meesha la yiri meeshan la yiraahdo xalane dabcan la sheegay inaysan xalane oo kaliya waa meesha ay dhul badan oo kaleeto oo aad u fara badan ay yihiin oo magaca xalanuuna iska qaateen inkastoo aan magaalada Muqdisho aan kala aqoonin hadana dabcan sida la sheego xalana meeshii loo yaqaanay trainingka kaliya ma aha meesha waa dhul ka badan weeye marka dhulkaasi oo dhan maadaama dawladdu ay san gali karin oo xaaladu adag tahay waa ay cid lagu aaminayo baaritaankaas inay ka sal gaadho loo baahan yahay maadaama oo la tuunsan yahay dilkan Amazon ka dambeeyso dabcan ilaa hadda dawladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in baaritaan ay sameeyeenso xeel dheer oo ama qoto dheer ku adan in la ogaado cidii dishay maxkamad iyo cadaaladna la horkeeno halka Amisomna waraaqda ay soo saareen ay ku sheegeen in dawladda federaalka ay kala shaqeyn doonaan iyo laamaha amniga baaritaanadaasi ku aadan cidii ka dambeysay marka dad badan dabcan isweydiinay maadaama gabadhan ay gabar caan ahayd xaruntan ay ku sugnayd hay'adahana ay la shaqeynaysay in maartay arrimo siyaasadeed loo dilay ama maartay dad aan Soomaali ahayn ay ka dambeeyeen dilkeeda marka kulliiba kama hor dhacayno baaritaankaasi laakiin dawladda ayaa hadda si rasmi ah u shaacisay baaritaankaasi ay sameeyneyso cid ka dambeysana ay keenayso maartay ama maxkamadda la horkeenayo iyo cadaalad halka Amisomna ay tiray ama ay sheegtay in dawladda ay kala shaqeynayso qaabka baaritaankaasi uu u dhacayo iyo maartay sida lagu ogaanayo qaabkii ama maartay sidii loo diray Elmaas marka dabcan waan ka dhusugeynaa wixii soo baxana daawadayaasha waxa noqonaya kuwa ugu horeeya ee ogaada haddii baawada loo ogolaado waxaa gabadhana baahad Elman Cali Axmed ilaahay uu naxariisto 8 bishii March sanadkii 1996 xilli magriba isagoo ka soo baxay meel baar oo ku taala maartay xaafada Taleex cunug yar oo la sheegay inuu agoon ahaana gacan tahay oo casho soo siiyay ya dabcan kooxaha hubaysanay halkaas ku dileen wuxuu ahaa nin runtii aad caan u ah oo aad ugu ololeeya nabadda iyo maaragtay in dhalinyaradu wax bartaan iyo isdhexgalka bulshada waxa uu ololeeyo ahaa gaar ahaan nin nabadeed oo nabadda aad ugu ololeeya caruurta derbijiifka iyo agoontana daryeel u ahaa 96 ba Muqdisho lagu dilay Elmaas oo uu dhalay dabcan inta aynu ognahay 3 gabdhood oo uu dhalay iyo hooyadood ba maaragtay aad maaragtay u dhaxlay taariikhdiisi hay'addi loogu magac daray isaga oo macnaha Elmana ka shaqeynayay hay'addi waxa la sheegaa in ay dad badan hay'addaasi barbaariso shaqadii uu hayay dabcan halka ka sii waday waxa la sheegaa xitaa wiilkii uu gacanta hayay maalintii maaragtay la dirayay isaga agoonka yaraa uu gacanta hayay inuu hay'addaasi maaragtay uu ku soo dhax koray oo hadda uu maartay nin weyn oo barbaaraya oo hay'addaasina ku soo dhax koray ilaa haddana hay'addu ka shaqeeyo
الواد يهدى وحاسوها رأي إيمان ومارتي الله بقى بدوه منا أيضا كحوجة كتر سنداي منا أي والله لي صار مارتي نبضة أو أي خنتي يدي يهوي يد أيهين مارتي دد أذورا راغ نبضة حاسة ماينا كل يالن كرتة دل كني مدام وأبوها وصاص عن هوري اللي ودلي مقدشو ما أنتنا الماس للدلي حاسة ماينا هو كل يالن كرا صدق هذا قف هذا صار هذا هو يدي يلا بدي قبله الواد يمارتي إيمان ويدو كم بدأ أيضا كحوجة oo maasanta dabcan day waa dareemi kartaa saameynta ku yeelan karo qoys aabahood la diray ee magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya gudaha lagu diray ahaan nin u ololeeya nabada iyo maarta wax barashada oo dad dhalinyarada ama caruurta dabjiifka in soo qabto goobaha wax barashada uu geyn jiray iyo sidoo kale gabadhan oo iyadana day gabadh wax barato aqoonyahanada ahayd haddana hay'ad caalami ah ka shaqeynaysa magaalada Muqdisho lagu diray ilaa haddana cidii dishay aan la ogeyn waad ma ku dareemi kartaa saameynta ay ku yeelan karto iyo maarta boosaskii labada qofba ay ka baxeen marka waxaan rajaynaynaa haddii baa wada loo ogolaado maartay dawladda Baaritaanka ay sameeyneyso iyo maartay howlgalka midowga Afrika Amisom inuu noqdo Baaritaanka xeel dheer oo hufan oo madax banaan oo lagu ogaanayo cid rasmiga ee iskala xabadii gabadhaasi ku dhacday ee cadaaladana la horkeeno cid ka dambeysay marka waan ka wadhusugayna waa qof ka sadex waa dareemi kara laba qof oo muhiim ah maartay aabihii reerka oo ah barbaarihii iyo qofkii reerka ugu sareeyay oo maartay u taagnaa in dad badan maartay ama nabad guud ee Soomaaliya ka shaqeynayay in qoriga la dhigo dad badan oo maartay darbijiif ah oo maartay arru Soomaaliyeed intuu jeedka ka soo qaado darbiida ka soo qaado goobaha waxbarashada geenjiri oo kuna dhirgelin jiray inay wax bartaan iyo gabadhna soo kale iyadana aqoonyahanada haddana ka shaqeynaysa ama u dhaqdhaqaaqaysay ee nabada in labadooda la dilo oo maartay magaalada Muqdisho gudaha lagu dilo waa dareemi kartaa marka saameynta ay qoyskaas ku yeelan karto laakiin waxa rajaynaynaa in Ilaahay uu samri iimaan gabadhaasi boosay ka baxday ugu bedeli doono iyo wax khayr qaba maartay reerkii ay ka baxday gaar ahaan gabdhaha ay walaalaha yihiin iyo hooyada way hay'ad boo maasanta ilka soo waayay aan ka gudubno Ilaahay uu naxariisto dabcan magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay Elmaas Elman Amisom runtii geerideedu ay quluubta dadka Soomaaliyeed runtii raad weyn ku yaratay dawladda Soomaaliyeedna waxaanu ka codsanaynaa maareeyteen ay baaritaanka ugu macquulsan ee lagu ogaan karo arintaasi in ay ku sameeyso